madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo maalmahan waday safaro istaraatiiji ah oo uu ku burburinayay rajadii itoobiya ayaa soo maray waddamo kala duwan isaga oo qaranka soomaaliya usoo dhisay saaxiibo iyo gaashaan buur uu ku wiiqo dowladda sii naf baxaysa ee itoobiya safaradan oo ku salaysan isxulafaysi siyaasadeed iyo amni ayaa si weyn loogu dardargeliyey xiriirka soomaaliya la leedahay dalalka gobolka gaar ahaan kuwa ciidammadu ka joogaan soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka kale guurka midowgda afrika ee soomaaliya admis madaxweyne xasan sheekh ayaa safaradiisa ku booqday uganda burundi jabuuti iyo ugu dambayn kenya isaga oo kulamo heer sare ah la yeeshay madaxweynayaasha iyo madaxda kale ee dalalkan ujeeddada ugu weyn ee safarkan waxay ahayd sidii soomaaliya ay u heli lahayd taageero adag oo ka timaadda dalalka deriska ah si ay u xoojiso amniga isuguna diyaariyaan isbeddelka ku imaanaya marka lasoo gabagabeeyo howlgalka admisdhammaadka sannadka laba kun yoafar yoabaaan admis oo door muhiim ah ka qaatay dejinta xaaladda amni ee soomaaliya tan iyo markii la aasaasay ayaa qorshuhu yahay in lagu bedelo howlgalka taageerada midowda afrika ee soomaaliya kaas oo la filayo inuu ka bilaabmo sannadka laba kun iyo shan iyo labaatan madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa kulammada uu la yeeshay madaxda dalalkaas diiradda ku saaray sidii loogu diyaargaroobi lahaa kalaguurkaas loona sii xoojin lahaa iskaashiga labada dhinac ee amniga dhaqaalaha iyo siyaasadda safaradan ayaa sidoo kale noqday fursad uu madaxweyne xasan shekh uga faa'iidaystay xaaladda sii adkaanaysa ee itoobiya itoobiya oo muddooyinkii dambe la daala dhacaysay khilaafaad gudaha ah iyo cadaadis caalami ah ayaa u muuqata mid sii wiiqmaysa marka loo eego xaaladda gudaha ee dalkooda soomaaliya ayaa ujeeddadeedu tahay inay ka faa'iidaysato daciifnimada itoobiya oo taageero xooggan ka raadsato dalalka kale ee gobolka xiriirka adag ee uu madaxweyne xasan sheekh la sameeyey dalalkaas gaar ahaan kuwa ciidammadu ka joogaan soomaaliya wuxuu siinayaa fursad uu ku kobciyo taageerada caalamiga ah ee soomaaliya si ay uga adkaato caqabadaha amniga iyo siyaasadeed ee ay wajahdo madaxweyne xasan sheekh oo si xeeldheer ugu shaqaynaya istaraatiijiyadda diblomaasiyadda gobolka ayaa ku guulaystay inuu soomaaliya u soo dhiso gaashaan buur amni iyo mid siyaasadeed oo awood u yeelan kara inay ka hor tagaan caqabadaha etoobiya iyo kuwa kale ee gobolka wuxuu sidoo kale ku guulaystay in soomaaliya ay hesho saaxiibo cusub oo isku duuban kuwaas oo mustaqbalka dhow iyo kan fogba kaalin weyn ka qaadan doona nabadda iyo horumarka soomaaliya waxaa xusid mudan in safaradan ay muujinayaan sida soomaaliya uga go'on tahay in ay horumariso xiriirka istaraatiijiga ah ee ay la leedahay dalalka deriska ah taasoo qayb ka ah dadaalada lagu sugayo amniga gobolka oo dhan iskaashiga cusub ee uu madaxweyne xasan sheekh la sameeyey dalalkan wuxuu noqon doonaa mid saamayn xoogan ku yeesha siyaasadda iyo amniga gobolka gaar ahaan xilliga kale guurka admis ee la filayo inuu isbeddel weyn ku sameeyo arrimaha amniga ee soomaaliya iyo guud ahaan gobolka isku soo wada duubo safarada madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxay caddayn u yihiin diblomaasiyad cusub oo firfircoon ay soomaaliya la imaanayso taasoo lagu xoojinayo xiriirada caalamiga ah laguna wiiqayo dowladaha kale ee gobolka gaar ahaan etoobiya oo xaalad adag ku jirta soomaaliya waxay hadda u muuqataa mid diyaar u ah inay hoggaamin ka qaadato amniga gobolka iyada oo kaashanaysa dalalka dariska ah ee ay hadda si dhow ula shaqayso dogtor maxamed cilmi nuur ayaa toddobaadkan dib ugu soo laabtay golaha wasiirada ee xukuumadda ra'iisulwasaare xamsa ka dib muddo uu ka maqnaa taasoo dad badan ka yaabisay sida xaaladdiisu isu bedashay ninkan oo ka tirsan xisbiga madaxweynaha xasan sheekh maxamuud ee yu b d waa mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya isagoo deegaan ahaan ka soo jeeda magaalada boorama intii uu ka mid ahaa mucaaradka digtor cilmi wuxuu wakhtigiisa iyo dadaalkiisa u huray taageeridda madaxweyne xasan sheekh iyo xisbiga yu b di isagoo ahaa xubin firfircoon oo ka tirsan kooxdiisa siyaasadeed markii ay doorashada madaxtinimada ku guulaysteen xasan sheekh iyo xisbigiisa digtor cilmi waxaa loo magacaabay wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya laakiin si lama filaan ah kow iyo toban bilood ka dib isaga oo aan ka war hayn sababta dhabta ah waxaa si foolxun looga qaaday xilkii wasiirnimo arrintani waxay noqotay lama filaan weyn oo dadka ka yaabiyey maadaama uu ahaa qof si weyn ugu dhow madaxweynaha oo daacadnimo weyn u muujiyey xisbigiisa gaar ahaan ololihii doorashada madaxwayne xasan sheekh wuxuu go'aansaday inuu xilka maaliyadda u gacangeliyo koox reer waqooyi ah oo ay ka mid ahaayeen ra'iisulwasaare ku-xigeenka saalax jaamac iyo biixi imaan cige kuwaas oo door weyn ka qaatay ololihii doorashada codadkii ay u keeneen madaxweynuhu wuxuu sabab u noqday in la siiyo awood muhiim ah oo ay kula wareegaan wasaaradaha muhiimka ah gaar ahaan wasaaradda maaliyadda arrintan waxay si weyn uga nixisay digtor cilmi iyo taageerayaashiisa gaar ahaan markii lagu beddelay biixi imaan cige oo isagu xilkaasi qabtay in kastoo digtor cilmi si xun looga eryey xilka wasiirka haddana wuxuu muujiyey dulqaad iyo samir siyaasadeed oo ugub ah هل كي لغا في لأيي إنو معارض أذا كون نغضو وحو دولة حسن شيخ إساقو وليبا سفر فرعون و دفاع يي نظام كي يسياسة حكومة تاس أو داد بدن كي يابيسي وحا لغو تلمامي إنو أها مسول دح دحاد أه أو مدنان سي يي ودا تيرك سياسة هل كي أو دليل أو لها مدوك وحي أرين تاني كو قصبتي حسن شيخ إنو ديب فيريو موقف كيسا آدن دكتور علمي waxaa la sheegay in madaxweynaha <muchas> uu dareemay ceeb iyo eedayn xooggan oo loo jeediyey ka dib markii dad badan u arkeen inuu abaalka ku dhacay mas-uulkii taageeray wakhtigii ugu adka tani waxay ku kasabtay xasan sheekh inuu dib u soo celiyo diktor cilmi oo shalay loo magacaabay wasiirka howlaha guud iyo guryaynta ee dowladda federaalka ah xilkan cusub in kastoo uusan lahayn awoodaha iyo mudnaanta ay leedahay wasaaradda maaliyadda haddana dib u soo celinta digtor cilmi ayaa loo arkay talaabo sax ah oo lagu hagaajinayo cilaaqaadka siyaasadeed ee gudaha xukuumadda dad badan oo siyaasadda soomaaliya u dhuun daloola ayaa talaabadan ku tilmaamay inuu madaxweyne xasansheekh ku saxay khaladkiisii hore iyo inuu iska tiray eedii ku saabsanayd abaaldhac siyaasadeedka in kasta oo wasaaradda howlaha guud aysan la mid ahayn wasaaradda maaliyadda oo xilligii hore uu xilkeeda hayey digtor cilmi haddana waxaa la rumaysan yahay in magacaabistiisa cusub ay ka caawin karto inuu dib u dhiso magaciisa siyaasadeed islamarkaana uu sii wato shaqadiisa dowladeed madaxweyne xasan sheekh oo marar badan lagu eedeeyey inuu si xun ula dhaqmo dadkii taageeray ayaa haddana marar badan muujiyey inuu yahay nin leh dareen dhowrasho iyo dulqaad waxaa la sheegay in mararka qaar kooxnimada siyaasadeed iyo qoyska ay saamayn ku yeeshaan go'aamadiisa siyaasadeed balse xaaladani waxay muujinaysaa inuu madaxweynaha leeyahay awood uu ku hagaajin karo khaladaadkiisa siyaasadeed oo uu u sii dhowaado taageerayaashiisa daacadda u ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa soo gabagabeeyey booqasho shaqo oo uu ku joogay dalka kenya taas oo socotay muddo maalmo ah islamarkaana ay ahayd mid lagu xoojinayo xiriirka saaxiibtinimo ee taariikhiga ah ee u dhexeeya labada dal intii uu ku sugnaa dalka kenya madaxweyne xasan shekh ayaa kulan rasmi ah la yeeshay dhiggiisa dalka kenya mudane williyam ruto iyagoo si qoto dheer uga wada hadlay arrimo badan oo muhiim ah oo ku saabsan xiriirka laba geesoodka ah ee soomaaliya iyo kenya kuwaas oo diiradda lagu saaray amniga ganacsiga iyo iskaashiga arrimaha gobolka ee muhiimka u ah labada dal iyo guud ahaan geeska afrika labada madaxweyne ayaa si mugleh u gorfeeyey in la sii xoojiyo xiriirka labada dal iyadoo diiradda lagu saaray muhiimadda ay leedahay in la adkeeyo amniga labada waddan maadaama labada dal ay ku yaaliin goob muhiim u ah gobolka geeska afrika oo inta badan wajahda caqabado amni oo ay ka mid yihiin argagixisada ganacsiga sharcidarada ah iyo isbeddelka cimilada oo saamayn ku yeeshay nolosha dadka gobolka ku nool waxaa kaloo laga wada hadlay muhiimadda ay leedahay iskaashiga dhinacyada ganacsiga maalgashiga iyo fududaynta dak dak ba dhaqdhaqaaqa badeecadaha iyo adeegyada labada dal si lo Waxa, dgaara, loo gaaro horumar dhaqaale oo waara waxaa muhiimad gaar ah la siiyey sidii loo xoojin lahaa iskaashiga amni ee u dhexeeya labada dal iyadoo laga duulayo qodobo muhiim ah oo labada madaxweyne islameel dhigeen qodobka ugu horeeya ee ka soo baxay kulankoodii ayaa ahaa kow xoojinta iskaashiga amniga ee u dhexeeya soomaaliya iyo kenya gaar ahaan howlgalka taageerada iyo xasilinta ee midowda afrika ee soomaaliya oo loo yaqaano admis kaas oo la qorsheeyey inuu si rasmi ah u bilaabmo bisha janaayo ee sannadka laba kun iyo shan iyo labaatan labada madaxweyne ayaa isla gartay muhiimadda ay leedahay in la taageero howlgalkaas kaas oo uu hiigsigiisu yahay in soomaaliya lagu caawiyo sidii ay u gaari lahayd xasilooni iyo amni buuxa howlgalka cusub ee midowga afrika wuxuu noqon doonaa mid lagu bedelo howlgalka midowda afrika ee soomaaliya amisom kaas oo sannado badan ka soo shaqaynayay xasilinta iyo dib u soo celinta amniga soomaaliya labada madaxweyne waxay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo awoodda ciidamada qalabka sida ee soomaaliyeed si ay uga soo baxaan mas-uuliyaddooda ku aadan sugidda amniga dalka dowladda kenya ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonto taageerada ay siiso ciidamada soomaaliyeed gaar ahaan tababarro iyo qalab ciidan oo muhiim u ah howlgalada lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada ah ee gobolka ka jira labo madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo dhiggiisa williyam ruto waxay si qotodheer uga wada hadleen sidii loo horumarin lahaa ganacsiga u dhexeeya soomaaliya iyo kenya iyagoo hoosta ka xariiqay baahida loo qabo in la fududeeyo dhaqdhaqaaqa badeecadaha iyo adeegyada labada dal taas oo muhiim u ah horumarinta dhaqaalaha ee gobolka labada dhinac ayaa isla gartay in la xoojiyo heshiisyada ganacsiga ee labada dal si ganacsatada labada dhinac ay uga faa'iidaystaan fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee jira ganacsiga u dhexeeya soomaaliya iyo kenya ayaa ah mid muhiim ah maadaama labada dal ay wadaagaan xuduudo iyo xiriir taariikhi ah oo ku dhisan ganacsi iyo isdhexgal bulsho oo soo jireen ah kenya waxay ka mid tahay waddammada ugu badan ee soomaaliya kala soo degta badeecadaha kala duwan halka soomaaliya ay iyana tahay suuq muhiim ah oo ay ganacsatada reer kenya ka helaan fursado ganacsi si kor loogu qaado fursadaha ganacsi ee labada dal madaxweyne xasan sheefh iyo madaxweyne william ruuto waxay isla garteen in la abuuro guddi isku dhaf ah oo ka shaqeeya fududaynta iyo dhiirigelinta ganacsiga labada dhinac saddex iskaashiga dhinaca arrimaha gobolka iyo ururada gobolka ee muhiimka ah sida ururka bulshada bariga afrika urur goboleedka horumarinta dowladaha bariga afrika iyo ururweynaha suuqa wadajirka ah ee bariga iyo koonfurta afrika labada madaxweyne waxay si cad u xaqiijiyeen in iskaashiga labada dal uu yahay mid muhiim u ah nabadda amniga iyo horumarinta dhaqaalaha gobolka waxay carabka ku adkeeyeen in soomaaliya iyo kenya ay wada shaqayn dhow la yeeshaan ururadaas si loo xaqiijiyo horumar waara iyo xasilooni siyaasadeed oo gobolka ka hanaqaada afar taageerada beesha caalamka ee dhismaha awoodda ciidamada qalabka sida ee soomaaliyeed labada madaxweyne waxay si qotodheer uga wada hadleen sidii loo heli lahaa taageero dheeri ah oo beesha caalamka ka timaadda si loo xoojiyo awoodda ciidamada qalabka sida ee soomaaliyeed gaar ahaan marka la eego kalaguurka ka imaanaya howlgalka midowda afrika ee soomaaliya iyo beddelkiisa cusub ee howlgalka taageerada iyo xasilinta midowda afrika ee soomaaliya madaxweynaha soomaaliya wuxuu sheegay in dowladda soomaaliya ay diyaar u tahay inay qaado tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah si ay ugu diyaar garowdo kalaguurkaas islamarkaana ay xaqiijiso in ciidamada qalabka sida ay awood buuxda u leeyihiin inay sugaan amniga dalka sidoo kale labada madaxweyne waxay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay in soomaaliya lagu taageero ololaha ay ugu jirto inay noqoto xubin aan joogto ahayn oo golaha ammaanka ee qaramada midoobay laga bilaabo sannadka laba kun iyo shan iyo labatan ilaa laba kun iyo lix iyo labaatankenya ayaa ballan qaaday inay si buuxda u taageerayso dadaalka soomaaliya ee ku aadan kursiga golaha ammaanka taas oo soomaaliya u oggolaan doonta inay door muhiim ah, ah ku yeelato go'aamada caalamiga ah ee ku saabsan amniga iyo siyaasadda gabagabadii booqashadiisa madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa uga mahad celiyey madaxweyne wiliyam ruuto iyo shacabka kenya soo dhowaynta diiran ee ay u fidiyeen isaga iyo waftigiisa madaxweynaha ayaa sheegay in xiriirka u dhexeeya soomaaliya iyo kenya uu yahay mid qotodheer oo ku dhisan walaaltinimo iskaashi taariikhi ah iyo dan guud oo ay wadaagaan labada shacab isaga oo sii faahfaahinaya ayuu carabka ku adkeeyey in xiriirkaas uu yahay mid waara oo salka ku haya iskaashiga dhinacyada amniga ganacsiga iyo horumarinta guud ee labada dal safarkan iyo kulanka labada madaxweyne ayaa noqonaya mid lagu xoojinayo iskaashiga labada dal iyadoo la rajaynayo in natiijooyinka ka soo baxa kulankan ay si weyn uga qayb qaadan doonaan nabadda xasiloonida iyo horumarinta dhaqaalaha ee soomaaliya iyo kenya iyo guud ahaan gobolka geeska afrika